مدحوين حسن شيخ هنبل يوكو شيواهيشة هنبل يوكو شيواهيشة هينان كغابوه إخلابات كلان كان أيا وحاوها كلان لغو سودويني إسلامار كان لغو دعيني مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية حسن الشيخ محمود وحانا كسو قيب قلي مدحضا قولها مرتيدة إمدى دالدا أبوانا دا هيساقا موسيشكا جلاقا عيارتودا فرشحانكا ee qaybaha kale ee golaha murtida ee wacyigelinta tiyaatarka Muqdisho waraan kulanka waxa ka hadlay abwaan Maki Haaji Banaadir Maxamuud Maxamed Xibow iyo abwaan Saciid Maxamed Harow mas'uul ka horeeyay oo kursiga mar labaad ku soo laabtay ma jiro adiga mooyaane rikoor cusub inaad dhigtay maanta waa muuqataa waa marag ma doonto halku dhigii madhaafaanka iyo mahmahdii ahayd qabyan ninkeeda dhammaystira maanta waa maalintii adka mira dhali lahayd abaabulkeenna iyo soo dhawaynteenna iyo hambalyadeenna iyo afshartaha iswaafaqaan ilaahan ka baryayna dalka waxaan ku duceysanay horaan u duceysanay waxaan kii ilaahay oo dalka iyo diinta iyo dadka aan fici lahaa ilaahu nookeen waa inoo wada samayeen maxaan ku dhahay mashraaxinta adoo ilaahay kaa dhiga soomaaha dalka iyo dadka iyo diinta mid maxaan ku dhahay uroon allah kaa dhigo annaga dhankeenna maxaan ku dhahday hambalyadaada iyo soo dhawayntaada iyo garabgalkaaga hareerahan kaa soconaa ku baylihin mayna hana baylihin hambalyo awguuriyo awguuriyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan leenahay doorashadiisa soo dhawow soo dhawow soo dhawow waa dalkaagi waa dadkaagi waa fanaanintaadi waa ugu dambeyn kulanka waxaa soo gabagabeeyey maaray ku-xigeenka golaha murtida ee madadaalada maxamed xasan barrow iyo abwaan cabduqaadir cabdishube maarayaha golaha murtida ee madadaalada ayagoo u rajeeyey in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu noqdo kii dalkan wax badan ka qabto islamarkaana uu rabbi ku asturo xilka ay shacabka soomaaliyeed markaasi ay u dhiibteen waxaan marka hore ugu hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee mar labaad ku soo noqday jagada madaxtinimada xasan sheekh maxamuud kasaku waxaan ka qaadanay run ahaantii kelmad cajiiba oo dadka iyo dalkaba u baahnaa oo ah soomaali heshiis ah dunida heshiis la ah kelmaddaas waa kelmad soomaali ay sugaysay mudana madaxweyne obolada waa beri haddaanu nahay aan hormuudka u nahay waan kugu qaadanay waa beri waa kooxdii qaranka waxay u taagan tahay qarannimo waxay ku qaybsan tahay wacyigelinta wanaagtuska hirgelinta awaamiirta iyo talooyinka madaxweynehi markaa talada hayaa inay la garab istaagto ummadda wanaagga u gudbisay diyaar u tahay haddana horena diyaar ugu ahay maxamed nuur maxamed shariifka warbaahinta qaranka muqdisho